بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحرب أنا كسلامة برشيد الصومالي ملك ستي جوجان قارهان وحرب أنا هل كان كسلامة شعب الجبل كبري أنا جوا سكرية على حاج سعيد وحاج جري هذا الله الصوت راي مقالات بوساسو ويلا يرير وسعيد عبد الله الدني وصوت راي وبروباغاندا دوباية شيء جاي أنا سعيد عبد الله الدني نقعان تقول هاي مقالات بوساسو تاس وان ربي إن البينيو magaalada boosaaso shacabka soomaaliyeed iyo shacabka gobolka bari meel kasta joogtaan waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo ciidamada hadda gadaashayda taagan waa ciidamada daraawishta oo ka tirsanaan jiray ciidamada budland maantana u heegan inay difaacaan deegaanka iyo dadka iyo xaqdarada iyo dulmiga ka jira magaalada meel kasta oo boosaaso xaafad kasta iyo luuq kasta waxaa taagan gaariga gadaashayda taagan oo dhishiika ah ama baroon ah ama suu wixii raba loogu yeero anigu ma aqaan run ahaantii horo ma ahayn laakiin xaafad luuq kasta adkata qabiil kasta waaweysan yahay qabiil kasta waaweysan yahay isimada gobolka bari ilaahay ha barakeeyo laakiin dhammaantood waxay u wada fadhiyaan wada hadal iyaga oo la hadlaya maamulka siciid cabdullaahi dani iyo isimada kale ee deegaanada hartiga dega hase ahaatee waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan ogeysiiyo dhallinyarada barobogaandada ku hadlaysa oo ka hadlaya magaalada boosa dhexdeeda oo dhahaya wax dhibaato kama jirto siciid cabdullaahi dani ayaa gacanta ku haya in arrintaasi ay been tahay magaaladu waa kala xiran tahay ragga gadaasheeda joogana iyagaa deegaanka ka taliya maanta magaaladana iyagaa ka taliya xaafadaha kale oo ka mida gobolka boosaasana iyagaa ka taliya boosaaso waxay noqotay qabiil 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 kasta waa hubaysan yahay sidaa u jeedaan maamul kama jiro siciid cabdullaahi danina kama taliyo gobolka bari marka runtii xaqiida idiin sheego anoo sakriya cali xaaj siciid baa idin dhahaya ummadda gobolka bari baa soo wici kartaan waxyaalaha brobagandada ah oo idaacadaha iyo social media laga fidinayana wax ka jira ma jiraan dhammaantiin waa idin salaamayaa shacabka gobolka bari waxaan idin rajaynayaa guul khayr wax fiican baa soo socda odayaashu waa wada hadlayaan maanta ilaa beri ilaa saadame wixii ka soo baxa odayaasheenna weeye waa odayaashii deegaanka waa isimada gobolka bari waa nabadoonnada gobolka bari waa tijaarta gobolka bari way wada hadlayaan wax aad ku qanacdaan insha allah way ka soo baxayaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waa idin salaamayaa